اسمغلار غوناكسن داوديال هلكن ودنيا 24 كوسو دوادا برنامج آن كغهدلي دونو ورالا حريرا ودن كيثوبي برنامج كان وحان كوسو قادن دونا ديو قول سامحو لبا قضب قضب كووهو الرئيا و TBLF او كهذا شيء مركي ووهو الرئيسي مدحوينو هودا ديغانكو arimaha wada hadalladii caqabadaha haysta iyo ilaahay hadda sida ay wax isu bedelin ama waxaan isbedelin fariin adagna u diray dawladda iyo deegaanka amxaarada waxa kale oo aan halkan idin ku soo gudbinaynaa ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed inkasta oo sida uu sheegay uu ku talagashan yahay isbedel guud oo wadanka Ethiopia ka dhaca haddana caqabado kala duwan ayaa wali ra'iisul wasaaraha ku gadaaman arimahaasna waan eegi doonaa labadaas qodob ayaan halkan idin ku faafayn doonaa ee muqaalkan saaxiibadiina la wadaaga waa idin ka mahadcelinaynaa la socoshadiina aradiina iyo fikrada kala duwan ee mar walba aad halkan nagula wadaagtaan waana ku mahadsan tihiin fanqalinta aad ka sameysaan muqaaladan halkan soo gelin aan ku bilownay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa waxa uu dadaal xoogan ku bixinayaa sidii aad la wada socoteen warbaahinta caalamka iyo tan maxalliguna ay tabinayeen dadka arrimaha siyaasadda gorfeeyana mar walba ay ka hadlayeen in uu isbeddel ku sameeyo waddanka Ethiopia maadaama oo muddo badan xisbiga BRF la dhigi jiray waddankaasi uu ka soo talin jiray saluug badan oo dhinaca siyaasadda oo qoomiyadahana uu jiray markii uu isagu yimidna volcano markii hore taba khatar ay taagnida ama khatarteedu hal mar ay isla qaraxday taasi oo ahayd caqabadii uu iska casiray ra'iisul wasaare Haile Mariam Desalegn oo lagu bedelay ra'iisul wasaare hore waddankaasi Ethiopia Meles Zenawi oo geeriyooday intaas wixii ka dambeeyay dagaalo rabshado dhibaatooyin siyaasadeed isdiidan iyo caqabado kala duwan hadda ayuu nafiskii ugu horeeyay helay kadib markii ay kooxda TPLF heshiis u dhaxmaray heshiiska isaga iyo kooxda TPLF dhaxmaray kadib ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa waxa uu hadda doonayaa in siyaasadda xisbigiisa iyo tan maamulada iyo dhankasta uu ka dhigo waxyaabo u daneynaya masaalixda dawladda uu isagu hoggaamiyo iyo xisbiga PP ee uu isagu sameystay isagoo midaas iyada ka duulaya kulamo kala duwan ayuu muddooyinkii la soo dhaafay ka waday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia waxa kale oo uu hadallo iyo waliba fikir iswaydaarsi la lahaa qaybaha kala duwan ee dheergaradka iyo dadka waxgaradka ee waddanka Ethiopia siyaasiinta iyo sidoo kale kooxaha diimaha iyo dhinacyo kale kulan dhawaan Addis Ababa ka dhacay waxaa lagu ogaaday in qiimeyn la isku soo sameeyo ama la isku afgartay qiimeyn in la isku soo sameeyo qiimeynta kadibna la isku soo noqdo arinta qiimeyntaasi kadib ayayna noqon doontaa talaabooyinka kala duwan ee uu qaadi doono ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed dhinaca maamulada dowlad deegaanada marka la fiiriyo sida ay tabinayaan warbaahinta waddanka Ethiopia iyo sidoo kale dad badan oo ka agdhow dhinaca dowladda iyo kuwo arrimaha siyaasadda Ethiopia ka faallooda intu ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa sidoo kale waxa uu isha ku hayaa maadaama oo culayskaas faraha badan ee dagaalkaasi uu inta muddada haystay dhibaatana uu ku ahaa ra'iisul wasaaraha iyo waddanka Ethiopia guud ahaan in arintaas iyada ah wax laga bedelo xilligan talaabooyinka la filayo in maalmaha soo socda la qaado waxaa ka mid ah in la asixiyo xubnaha baarlamaanka ee waddanka Ethiopia asixiyaan sharciyo kala duwan oo wadamo ay xiriir dawladda Ethiopia leeyihiin iyo Ethiopia ay wada galeen golo wasiirro ama xubno wasiirro oo afar ah oo ra'iisul wasaaro xilalka ka qaaday kuwa kale oo lagu bedelay in iyagana la ansixiyo iyo talaabooyin kale oo la qaadi doon ka hor dhicmayna barnaamijkaasi maalinta barita ayuu dhacayaa baarlamaanka waddanka Ethiopia ayaana bari subaxii kulan ballaaran arrimahaasi ka yeelan doona ra'iisul wasaaraha ayaana la filayaa inuu halkaasi khudbad ka jeediyo dhawaan ayay ahayd markii uu isbeddel ku sameeyay waaxda cadaaladda waddanka Ethiopia oo madaxweynaha maxkamadda iyo ku-xigeenkiisaba uu xilalkii ka qaaday kadibna uu mas-uuliyiin cusub u magacaabay mas-uuliyiinta uu xilalka ka qaaday qaarkood safiira ayaa laga dhigay qaarna urur goboleedka igad ayay qayb ka noqdeen oo ay xubno kala duwan laga siiyay dhammaan isku soo wada duuduubay ra'iisul wasaaruhu wali haddana sidaas ay tahay caqabado kala duwan oo kala qaybsanaan oo qoomiyadeed oo deegaankiisi ka jira oo ka jira deegaanka amxaarada
oo dhowrkii sano la soo dhaafay naasuun uu jim ku haystay dawladda oo maanta tii ayna u suroobaynay maadaama ay TPLF dib u soo laabteen iyo waxyaabo kale oo caqabada ayaa ilaahay hadda taagan waana waxyaabo ra'iisul wasaaraha waxyaabo badan oo isbeddelada uu doonayaa ay la dhaqaaqila yihiin sida ay tabinayaan dadka arrimaha siyaasadda waddanka Ethiopia ka faalooda أي أما هنقضان كوا أنا أفريقيان هين أما كوا أفريقيان هنقضان إنتوا أما إثيوبيان هنقضان أما كوا أنا هين وأي كهلا يا رجيماسي وين كفالونا يا وقدام بينتي كوحدة تي بي إل إف يا دولة فدرال كودن كإثيوبيا سيدا لو وذا سعوتين وكو هشيس كجاري هشيس كاسي أو كونفر أفريكا يا سيدو كرتن نيروبي لكو كلا سحاي كدبنا مجال هذا شراء أي كلن يضنا كويا شان كدبنا لا يسكو أفقرت قضبة كلا دول وحابيه أقوم مهم سنة قار كم إذا كوحدة تي بي إل إف ويفلس لكن ولي تي بي إل إف تبشوين كلا دول أي موجنة سا لعنا كوحدة تي بي إل إف دبرسون قبر مكايل وربعين تدقان كام حارضة kuwaasi oo inta badan propagandooyin kala duwan ka abuura kooxda TPLF tan iyo intii dagaaladan ay socdeen arrimahaas iyaga sameeyay warbaahintoodu waxay tabineen maalmi la soo dhaafay in kooxda TPLF gudaheeda uu khilaaf ka jiro laakiin madaxweynaha oo khudbada dheer oo dhinacyo badan taabanaysa baarlamaanka kooxda TPLF ama baarlamaanka deegaanka Tigrayga u jeediyay ayaa waxa uu sheegay in adeegyada aasaasiga ah ee loo baahnaa aysan waxba iska bedelin caqabado kala duwan wali ay ku gadaamay in arrimahaas iyaga uu sheegay in dhibaatooyin kala duwan wali ay ku hayaan deegaanka Tigrayga waxa uu sheegay in deegaanka amxaarada kooxaha ka soo duulay kuwa kala toon ilaa iyo hadda haybtooda la garanin iyo dhamaan dhinacyo iskaashanayo oo hubaysan in ay dhibaatooyin iyo qulqulatooyin gudaha deegaanka Tigrayga ay mar walba ka sameynayaan taasi oo uu sheegay inay tahay caqabad aad u weyn deegaankoodana dhibaato ku ah waxa kale oo Dibrosan Gabra Makail uu iyadana ka hadlay oo uu sheegay in loo baahan yahay dawladdu waxyaabihii lagu heshiyay oo adeegyada bangiyada iyo waxyaabaha aasaasiga ah ay ka mid yihiin in ay fuliyaan taasi oo uu sheegay ilaa iyo hadda inaysan dawladdu wax isbeddel ah haba yaraatay aysan ka dhaqaajin waxa uu sheegay isbeddelku dhinacooda uu diyaar ka yahay ka dhaqan galay laakiin dhinaca dawladda inay wali caqabado ka jiraan fariin adag ayuu dawladda u diray iyo dhinacyadii wada hadalladan hoggaaminayay oo uu ku yiri waxa loo baahan yahay arrimahan in hoos loo eego lagana dhabeeyo arrimaha heshiiska waxa uu sheegay in loo baahan yahay adeegyada aasaasiga ah iyo xaabihii lagu heshiiyay in dib loo furo waxa uu cadeeyay in ay isaga baxaan waddankooda dhinacyada kala duwan oo ay ka mid yihiin maleeshiyaadka deegaanka amxaarada ciidamadooda gaarka iyo sidoo kale ciidamada Eritrea oo sheegay wali inay deegaankooda qayb ka mid ah ku sugan yihiin inkasta oo maalintii shalay ta ahayd iyo ilaa daraad ay ka baxayeen ciidamada Eritrea sida warbaahinta qaarkeed ay ku warantay dawladda Eritrea wax war iyo faahfaahin midna wali ma aysan ka soo saarin arrimahaasi iyaga ah ee la xiriiray dhacdooyinka gudaha waddanka Ethiopia xilligan ka socda ama deegaanada Tigray waxa uu sheegay in arrimahani ay is-aaminaad la'aan iyo caqabado kala duwan keenayaan dawladda marka la taa waxaan ugu yareynaa in waxyaabihii lagu heshiiyay ay fuliyeen dadka deegaanka Tigrayguna tabashooyin kala duwan ayay wali qabaan caqabado ayaa haysta dad ayaa la dilaya kooxo qowlaysato oo weysan baa deegaanka naga jooga naga baxa deegaanadii aada meeshaad ka timaadeen aada dawladda iyo ciidamada militarygu waa in ay hoos u eegaan waa in dadka loo furo adeegyada ugu muhiimsan ay bangiyadu ka mid yihiin dawo ay helaan isbitaalada daryeel ay helaan dadkii dhibaatooyinka kala duwan ay soo gaareen hadalladii Dibrosan Gabra Makail uu ka jeediyay baarlamaanka deegaanka Tigrayga ayay ka mid ahaayeen isku soo wada duduube waxaad moodaa kooxda TPLF maalmo ka hor gataa jawriidha iyo xubin kale oo muhiim ah oo deegaanka Tigrayga ka tirsan ayaa waxa ay sheegeen in ay caqabado kala duwan jiraan iyagoo waliba eedeyn u soo jeediyay kooxdii wada hadallada madaxweynihii hore Nigeria uu hoggaaminayo Obasanjo ay sheegeen in waxyaabo ku tiri ku teena oo aan jirin uu baahinayo ay ka mid tahay ciidamada Eritrea way baxeen taasi oo haba yaraatay aysan waxba ka jirin waa sida ay hadalka u dhigeen mas-uuliyiintaasi xil uu Financial Times u warramayay sida iyagu hadalka u dhigeen wali marka waxaa socda caqabadahaas iyo dhibaatooyinkaas isu soo dhawaasho iyo dhinacyada oo doonaya in xal rasmi ah laga gaaro gudahan arrimahaasi dadka qaar baa waxay leeyihiin wali fari kama qodno sasabkii sabaansabkii iyo soo suubintii laga rabay
دولدنا ما سمينه سو مركي لا فيريو دينا عوضا هذا اللضا وانا عقبت اقوين اي كوحدة تي بي الاف ايو اركتو إلا اسكايندا تيريا وحيابا بضن او دينا عوضا ايهونا ايهين كويس ديباي هبكي ديباي وحيابا بضن او قلادي اذا مدي دولدنا مغالوين بضن كوريجي ولي هالكاس واحد مودا إن أي كجرتو عقبت أن لا يسكو راعن أما لا يسكو أفقران تانيا كولان تدن به وامارين تبريتا إيو حيباها كسوبحا كولوينها برلمان كودن كيثوبيا نبت قلي